waxay dhaahdaan waxaa soo kordhay ee waxay ku tilmaamaan celebrate worships, dadka caanka ah oo la caabudo. Qof baa baxaya shaadh iyo surwaal iyo koofiyad magac ku qoran yahay, mujarad inuu magacaasi ku qoran yahay buu ka qiimo badan yahay dharka kaloo dhan. Waxay tilmaamayaan soo saraa wiilimka maydan arag dabada laga xidho, waxaa la rabaa nigiska brandkiisa in lagu tuso. Waa nigiskii Beckham xidhnaa ama xidhnaa ama Cristiano xidhnaa, si lagu tusiyo hebel nigiskiisa aad u xidhato waa in surwaalka hoos loo yara dhigaa, dabeetana brand name-ka nigisku waa inuu muuqdaa. Noloshu markay xadkaa gaadho, dadka tawaafihida aad arkayso waa la buunbuuninaya, la buunbuuninaya, la buunbuuninaya, ilaa ay noqdaan mararka qaarkood ilaahya la caabudo. Tusaale basiita, maalin dhaweyd nin kubadda cayaara oo Ronaldo, Cristiano Ronaldo la yidhaahdo, ayaa soo fadhiistay, wuxuu rabaa inuu warbixin dhiibo. Laba midho Coca-Cola hortiisa yaalluu ka qaado, dhulkuu dhiga. Stock market-kii Coca-Cola 4 billion buu khasaaray, 242 billion bay joogtay, 238 billion bay noqotay. Cristiano Ronaldo muxuu yahay? Waa waaxid taafi, aakhiriya adduuntoona wax kuma soo kordhin. Kubaddu laada yaqaanaa, laakiin ninkaa kubadda laada yaqaanaa hadduu kokoolaha dhulka dhigo oo biyuu saaray, ayaa shirkaadkii dunida ugu waaweynaa mid ka midi 4 billion oo lacaga khasaartay. Waa tawaafihda sida loo buunbuuniyo, loo buunbuuniyo, loo buunbuuniyo bay ku tusinaysaa. Laakiin kaasi waa madaahirtee maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay in dunida suicide-ku ku bato, dadku ay garan waayeen waxay u nool yihiin.